warbaahintaas ala waxay u dabaaldegaysaa sanad guuridii shanaad ee ka soo wareegatay xilliga dhidabada loo aasay, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, sidoo kale sida wasiiro xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha idaacadda Asal, Aadan Xuseen Daa'uud, oo sharaxaad ka bixiyey waxqabadka idaacadda Asal iyo sidoo rajooyinka Asal ay qabto, asigoo dhanka kale bulshada ugu baaqay in ay gacan ka geystaan warbaahinta maadaama ay warbaahinta ay tahay warbaahin bulshada ka timid bulshadana u socoto. Maadaama waqtiga uu aada loo qaanayo, waxaan si kooban u istaagi doonaa sanad guurida shanaad ee radio Asal iyo weliba sidoo kale rajooyinka aan rajaynayo insha allah haduu allah awoodda uu ka raadinno sanadka 2019 waxyaabaha aan rabno inaan duuqanno. Sanadkan aan sii macsalaamaynayna 2018 radio Asal sidaad uga barateen wuxuu suuragal ka dhigay inuu bixiyo tababaradii markaa barashada saxaafadda, waxa uu sidoo kale suuragal ka dhigay xayiraadkii uga sameynayo warbaahinta qaybaha kala duwan inuu muujiyo, waxaana sidoo kale idaacaddu hadduu allah awoodda ka raadinno ay rajaynaysaa sanadka 2019 in aan suuragal ka dhigno hadal amaba sidoo kale su-aalaha mar badan ugu soo laabaatay inaan ka gudubno, taasoo ah maqalka idaacadda oo la sheego inuu yar yahay, laakiin ogaada hogaanka Asal ama asxaabta Asal keliya dayishaasu ma laha, idinkaba qayb baad ku leedihiin. Idaacaddu hadday tahay mid bulshada u timid, bulshadana ka timid, qof waliba oo Soomaali ah, qof waliba oo reer Shabeellaha dhexe ama Jowhar jooga, waxaa waajib ka saaran oo aan gacmo fur ku soo dhoweynaynaa in isagaba kaalintiisa uu ka qayb qaato. Intaa kadib waxaa madasha ka hadlay Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb oo hambali u diray shaqaalaha idaacadda Asal iyo maamulkooda, dhanka kalena eedeyn dusha kaga tuuray maamulka Hirshabeelle. maamulka gobolka madaxda ku xeebaysan maxal idaaca jiil warkabay oo cinda hawsiis bujirta adduunka ka baxay. Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Hirshabeelle Bashiir Maxamuud Xasan oo maamulka iyo shaqaalaha idaacadda Asal la qaybsay farxad munaasabadda sanad guuridii shanaad ee idaacadda Asal. inta la soo ugu dambeyn waxaa shahaado la gudoonsiiyey ardayn ka qalin jabisay barashada saxaafadda xarunta idaacadda Asal sanadkani. Si kastaba ha ahaatee, sanad walba idaacadda Asal waxay u dabaaldegtaa sanad guuro iyadoo ay ka soo qayb galaan mas-uuliyiin iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Liban Cabdulle Maxamed, Liban Lakiman, Star TV, Jowhar.